تلفزيون كاستار وحاو بوغدي دكا دايرتا حافد اي دقيهين او كونفرطة مغالا دا هرقيسة كاقبيغان مسافة هانا مغالا دا عزيمة دا هرقيسة اوترتا لح كيلومتر وحانو اكرو قلي دكا حافد دا سيدقن انتا وقولي داتا او دقالا هان ايو عدورة كلادوان اي صوفو تسارتي وحانا كمي داها بلشادا نبوغني هو يوين وايلة او اي سكوتر سامين دا دقالا حمو ايدان يران ايو طروفك له او اي لنو شاي هو يداني روي حانو بطارا حانو هبه قول واحدا نفتا كابا حيسا مالي في يوم حيستو مادحا لغوها مادحا بيركا مالي في يوم حيستا مجي رواي نفتو بايقو مي حيدتكم بايقو مي ري حال كالور داما مي مالي وانا باتا بطانا وانا باتا لكاري مايو حال كوي قصابي مايو حفظة هذه هي مسقفة كلا كنول يا حفظة هذه هي مسقفة كنول حفظة مسقفة كنولا إن الحنون صنع يا وشوغا إن الحنون صنع يا وشوغا حوايا أفريران يهو يدو شان تاويزي gabadhiir oo dhulya ah laakiin waxa ka muuqda ay yihiin cudur muddo badan soo hayay sida uu noogu waramay awoogeed oo haya gabadhiir waa 12 jir baan ayuu qiyaasay cudurka intuu hayeena waa 14 sanadood oo ay dhulya lahayd gabadhani sida uu telefishka star awoogeed uga waramay malaha gabadhan hooyo oo waa rajo aabaheedna waxa uu ka tirsan yahay ciidanka qaranka Soomaaliland ayay si ka inta laba jir markay xayd ayay waxaan ku dhaceen waa mise jir marka imigdi horta ila 15 ila meel ayaga weeyo ay ya 14 waxa timo yaan meel ayaga marka wax inta soo sanado baxna mise sanado baxna 14 sano 14 sano ay saaxiib abheedna abheedu askartu jooga dawiska iska fiican yahay abheed ah weedna weedna wani matay mise arur la dhalat wax la dhalatay shan kale intee mikan nool shan kale ah gabadhan oo magaceeda ku sheegtay Xabiiba Maxamuud Kaariye sida idinka muuqata jirkeeda waxaa ku dhacay cudurka burasta loo yaqaan oo muddo badan hayay waxana ay sheegtay gabadhu inaysan u adkeysan karin adceeda dhaxanta kulaylka iyo wax kasta oo qofka bini'aadanka ah sida caadiga u nooli oo iska caabin karo waxay ka codsanaysaa muslimiinta muxsiniinta ah iyo xukuumadda Soomaaliland ba in ay wixii caawimaad ah iyo cudurka haya oo ay dhaqtar uga baahan tahay ay soo gaarsiiyaan waxaan ay tiri jirkayga wadin ka arkaya calooshana wanka qalana de marka wixiga masuulana Ilaahay mooyaanay ma jiro nin iyo maarta ruurna ma jiraan ee alxamdulillaah ya xanuunka Ilaahay ba keenay Ilaahay ma dadka ka qaado ee baahidana de Ilaahay uma dabooli kara wax kasto oo baahan tahay qof bin aadan uma dabooli karo ee marka calooshana wax ka qalana dhaqtar baan ka soo baxay jirkayga walaalde wakaaso dubkaasa wax naga celiyay cadeeyada isaga inaga difaaca waxantana isaga inaga difaaca ee markaan isla dharka maydho ee eeg wadiga aad ugu arkaya funaanada ayay iyo xayrn ka saakuura ma inta ka cadeeyadu aragto wakaa biyaha gala isbedelaya ha marka saabeenkii oo aan ololaya dadka dayrta ah ee ku nool xaafada Sheekh Umar ee koonfurta magaalada Hargeysa telefishanka Star oo kor galay may ahayn dad lagu soo koobi karo duruufahooda iyo waayaha ay la nool yihiin warbixin kaliya dadka kale ee aanu booqanay isla markaasina la hadlay telefishanka Starna waxa hadaladoodi kamid ahaa shan iyo saddex sanadood buu sidaa yahay miirkiisana uu ka maqan yahay dee markaa wallahi dee xanuunka la ilaahay baa bixiya aadama ma bixiyo laakiin sadaayicii kale dee hooygaana dadka halkaas uga soo galaa dabad uu ka baxa kowdade ha ma garad dee markaa dee wixii aad ilaahay darti ugu qabanaysaa yaa dee guriga guri u dhisteena dee gargaar kale siiseena taa qofu tu iska dhibaataysaa taa kale xuskiisina waayo ilaahay ba ka qaado xuskiisina hadii ala ka dhigo way fiican tahay ilaahay ma hadii baan taagnaa tabeetana shalay horta qalbiga baan idin ku qabtay ba
ilaahay waa qalbi jiray markaa gurigan uu daasadan u gargaraacay wax kale imanka dadkun kolkaad haddii alla ka dhigo aad iska nafsoon tahay dee inaad calaacasho maaha calaacalku xaggaa lagu ku qurux badan yahay marka agoonna waana dee ilaahay dartiina waan u fadhiyaa wixii wixii ku tarana waan u baahna soo eenaya midna ma jirto aqalka anigu ma lihi walaal waxaa kanan gala oo hoy noo ah may ma karaysana daddaa dhisto ka tegay ay karadii baan awood kari waaye halkaasaan ku jiray markii hore caruurtaada abood u dhinta waa agoon weeye waxaan haystay imika laban bayla jooga afarna reer baa ahay maxamed xuseen jaabaystar t v magaalada hargeysa